السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حنا ذكو بلن قادنا بلين عن صوبر بردقنو يغنى إسنادا لنا عدقنكا إيكا سوچيدا قدها يدافاها قيبها حيبتا قود إيو كوا قاربا إيكا سوچيدا مركلا إيكا يو دينا قبل كاسي سول إنوغ أو آن أورانين قبل كاسي قارهان تيزا فرد كوفيقين لكن ومدى قود مركا يعني وحيابها كهد لي يسيدا يوحاد ليان يوحيابها صوبر ديغا يعني انكستو ايكو كلكت سيهين حتى انا انت بزن وحي كدوليان قودهان ان وحوالبا سيدي اي ابلامين اي سيدي اي هاين اي قابك وحلو وضو ان اي مركا سي عبشدو دو قودهان السوقو يمنعسو أنت أصول لك صوب لابيو إن أي ترادة دادك يعني لباتة اللوغوك استيامة دلالك كرد عيس تبتشوكي أي غاري ينبغل إيو كنتون قفو أنت وحن يقول صوب من دقنا بوشيدة جمريد سومال لان إن dadkan ka soo jeeda dhinaca dhaqanka ee haybta iyo in gaar ahaan ay wadaagaan tii hoose ee gudeed ee gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Sool iyo tii guudba in ay arrintaasi aad farta ugu fiiqeen cabashadooduna ay taagan tahay in arrinkaasi hoos loo eego inkastoo meelaha qaarkood marka ay tilmaamayaan ay sheegayaan in yacni sidii markii Soomaaliya 88 dagaaladu ay dhaceen ama sidii sidii dagaaladu ay ka bilaabmeen dalka Soomaaliya wixii isku oran jiray in عيد ولا بقول لك هيدا يكون غطي. هذا ما بيشدو يرو ميرك اللي دوانكو كار النور وهذا نكو هذا النور أيوة حل الدنيا يا إني ماشي أيكون نوليهين عيد قار عن يعني فرت لوك فيقين وين غطوا إن أمل جود وجود هان عيد مسؤولية له مرة بقى وسارية. ترى إنت هالك مركز وسعتي وحين غطي إن تي وجود بيسي أي مركز يشتغلون كلا هيك بلا ما أنت هسي هذا مركز لا يقو لنا عندك أنك جود هاد جمهورية السومال لأن أو يقنا سيو ناكسن أو متذكر أو هاد لي حل بند هديهم يجود هان عد كسب مركز فرقين دير هذا وكبحسن أنت السما وضحه كبحسن يعني أي كتر ما من إن أنا مركز يكون هبونين أي تهاي إن فرت الوجود فيقو هذا وحين نقول صح حكومة جمهورية السومال لأن كارهان ما مركز ترى ده حياة مركز لا جربه لنا مسؤولية جود يترك وضع صارن وحلو بهاي إن تناقل مركز أي دعوة كل ياشا أي سوقي مادن كل هوسيرة هذي تهاي كل همركزي إن هردشين تهاي تهاي يجود هن إنت مركزي جربوا إنت أما عدكستا أو أي صارن تهاي مسؤولية وداد إيه ورا لوا تاسو لغو إيجي أرن تاسي أولنا سي لغو هلو كلي جري قود هان قوبها أما مير هاي شقاقاتو كرد عدو إد يكو هابوريد إيا سيدي وحو سعودان إيا إد داسي سيدي وحو كلي لينا دي مامل تهينا أي تلابضا كو هابون إيا إدن راد كيدا لغو تاغن يهي أي نغوتو إن فرط لغو فيغو رنهاتين حوق داما يستيران أو مامل أيكا كنتو أو أح لنا عدوريدا لنا عدقان كون أي نغدان وحي مركاسي لباتا أه إيه شراء إيه قود إيه ومدك إيه إن مركاسي يغنو أيكو صوت باران سيدة حلكو يهي تاسو أدمدو إن حكومة دو كلي هادا أي سكو كوبتاي رونهان تينا تدك ديبتا كتشوغانا أي سي قود أي وغاد لين إيه كسو جيدا دولك جمهوريد سومالي لان كوانا أيهين قيب تلابات إيه مركاسي لنا عدقان كا إيه قودها صول إيو إنتاك بحسان إيه هيبتو وداقام النقوة طبعا والباهين تا حد حاد وقصوا بندقينا دونينينا إن فلنقين تا إيا فالدو مركات سيقو دو يكتان كومت كنكا ديبتان حدان ما هيبورج ميريا سدح دا حادا والباهين نمدو أي يعني توس قطة هاي وان دين عن اللو حق لينو أي وحاين دونينا إن أرتن تاسي ميلوغو سوو دا جيستو وان نغطو سيدا وقو هابون إن لو حالي عدكستان مسولية دا هاي لاد هاي أي قادتو وابورج ميريا وكولي فضلان وحي فكر كاقا هستو نقو داف لايك وامهيم وشير غري أصحابت هذا سبسكرايب هاي لما داندقو عصبت هاي لصعو بلامشيه دقائبها كلا يسوس وعدو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داد كاس وحي دوني او حريمة دو ديوي حريمة دو دين اللو غاقع مقالة دو دين اللو بني اياغا حريمة دو لسي ادى امام الله سميساني اياغا دقارو سميساني اياغا حروة وعن هل كان ربنا اينان وغاها الله hawsha ka dhacday ee gobolka Sool degmada Laascaano oo ayaamaha ka socotay hawshaasi waa hawl aad u faal xun waxaan u jeednaa xasuuq waxaan u jeednaa maxaan ku yiraahdaa gumaad waxaan u jeednaa cadawtinimo arrintaasi arrin faal xun weeye dadka la leenayo oo aan qubaysnayn oo maxasta iyo dumarka iyo caruurta ah oo la leenayo oo laamiga lagu leenayo oo ka kacay dadkii hawl birmageedoodii la laayay oo maxaan ku iraahdaa
سي سلمية مدهرة ذي والله إسكال الله ينا يا عرين تاس عرين فالحون وي عرين بين آدنت نمدا كحون وي عرين إسلام نمدا كحون وي عرين عن سين أسورو بكلم وي ما أنت إن أيضا الله مرة لباكن إيه لبيا لباعتن إن حانكو إرادة قرع عرد لسكو خيستو صوالي عن حدادة arin saxma ee arin waxaan marka qodob waxaan leeyahay qolada Soomaaliland ee dhaqan iyo maamul wa kala saarayo arintaas arin fool xun weeye ee waxaan u maleynayaa waxa idinku kaliftay inaad goosataan oo tiradan Soomaaliya waa ka gooray waxay ahayd waan la cabri الحرية دي وانا لك قاعد وانا للاي أرنتي أرن لما إذا مات سمين إنسان هي دو صدو سنة لك تشوف أرنتا واحد لأن أرن إذا قبطا ماهن أرن إذا كلا إذا كقبطا ماهن ضدك وحو وحوي هدوا بصلة ديريو وحا لغي يابا وحاس إني هدوا سيكالي سبدلان dibaato cidii ka shaqeysana aakhirka gundeeyada timaada ee waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dibaatada iyo dadka la leeynay in la joojiyo arintaasna aad ka waatoodan qolada reer soolna waxaan leenahay een kuma gardarnidin inaad maaragtay dadkii birmageedadii oo la leeynay inaa ka kacdaan kuma gardarnayn inaad mudaharaadaan xurriyadiina iyo maarta hadashaanna iyadana kuma idan gardarnayn laakiin hantida la wada leeyahay oo laamiyadu ka mid yihiin iyo hantida kale oo maxaan ku yidhaa shacabka in la ilaaliyo wey iyadu waxba ma dhimin waxa wax la leeyahay oo dadko dhan wada leeyihiin weeye marka arrintaas idin ka waaninayaa waxaan kale oo leeyahay aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay aad baan u qiiraysannahay dadkii dhintay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo inta dhaawacaana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u booga dhayo oo caafimaad degdega siiyo waxa dhibaatadana ilaahay qaboojiyo dagaal Soomaaliyeed iyo dagaal ummad Soomaaliyeed anagu dhexdooda ah ku farximayno raallina kama ahin laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo qolo walbana in Ilaahay guryahoodii u hagaajiyo baa Ilaahay ka baryaynaa meeshaasna dadkaas Ilaahay salansiiyo talada abshirtaa Ilaahay meeshaahayna ka qaboojiyo dhibtaas dhib loo baahan yahay maahan maamulada Puntland iyo Soomaaliya haddii labaduba waxa weeye dal ay sheeganayaan weey weliba dadka ay u dhaarteen weey waa la idin weydiinaya sababtoo ku ayaga u dhaarteen iyagina waa dulman yihiin waa la dulmiyeya marka waxaa la idinka baahanyahay jawaab degdeg ah labadaba jawaab degdeg ah laga rabaa inay dadkaas waxa la rabaa arinta la qaybsadaan inay wax u qabtaan baa la doonayaa intaas hadaan intaa iraahdo waxa saaka meesha ka jira dhibaato weyn barakac baa ka jira dhaawac baa ka jira dhimasho ka jira waxa ka jira maxaa ku iraahdaa dad maanta cayra oo hantidoodii burburday waxayna ila tahay haddii hawshii weli waa sii socotaa anu waxaan ku talinayaa oo maxaa ku yiraahdaa ugu baaqaya dadkaasi waxay doonayaan wax xurriyadoodii wey xurriyadooda in looga kaco magaaladooda in loo baneeyo ayaga xurriyada la siiyo cidda maamul la samaysanaya ayaga hadda gaar u samaysanaya ayaga xorwa laakiin haddii lagu sii hayo waxay ila tahay haddeed wax keeni kadho qofka caqli leh unbaa og marka anagu kolba hadeer dagaal ku baaqimayno
لكن هدي قال نبات هذا كنيسة نبات هذا بوضع ضبط كوضع هذا كنيسة مش لقطة شيء أنا وياي أنا إنت أسمر كا وحنا هاي تلاهان أرنتاس يمان كاس دات كاس حريد ويحدوني حريد وده الله بني اسم هذا هذا دور كود وحوي وعين هلان هي وحيدا أبابيل ميان لكن وحوي دور كود إنه دات كا تلانا سيان محنكو إرادة دات كا وحجرت كانا إسو أبابيلان talaadooda iyo agaasinkeedana ay sameeyaan maamulna u sameeyaan ayagu ku qanacsan yihiin intaas way ismada wayna ku jiraan hadda ismada qaybtood waa ka hadleen ismada wali reer sool waa hadleen ismadii kale oo gobolada kalena way hadleen hadda talo waxa weeye oday kaaga ayaan roon baa la yiri ismadu talada ay soo jeedinayaan in la qaataan oo soo jeedinaya waxan لو بلودي أو حتى بلودي روب روب نوهر من وسقيني إلى هو نوكم بالين هاي دبتوين يدبيلو بو تابي سادة شهود الشيء يعني إلى حكم بري نمد نبضة أو خير قوة إنه نسيه أو حبا إنه يلين جذهان إلى هاي نبر واقعيه شركي الله هنا كحيره سومالي النبض الله نحدقه مالك استقر دي بكتش دور نبض بان إله وقبرينا إن ما ذحد الله هنا هجاتشيو مالك استع إلى هاي هسول السيو حقه هو حقه بقرهان بقر موسى أو كم إذا اسم هذا رقم كسومالي إذا يا كهلي حال دكتة عن مجرد الله سبحانه ذي حرم تقبل كسول بقر برهان يا مامل كسومالي لا نجوا باقي إن ديبك كدايان shacabka ku nool laascaanood hadii ay sidaasi wax ku socdaan ay arintaasi isku bedelayso arin qabiil shacabka laascaanood ayuu boqorku ugu baaqay inay midoobaan ilaahna tala saarsadaan isla markaana ay garab taagan yihiin dhibka maanta dadkaasi lagu hayo inta ka dib waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacaysa magaalada laascaanood iyo dhibaatadan marar badan soo noqnoqotay oo dadka reer laascaanood حلا يا مركه هري إلهي وين أنت كدي متي نحريس جناسيو أنت وحكو جارين وكدا وعنتينا إلهي هو بوجد ليه لأن وحن لا هي ما ملك السومال الآن أرن كان ماها وح قروح بدن وين كت جيسا أرن مامول إيوه وحلم ده وحي سب ذلك دا وجه كلاته وحن لا هي إني كوان توبان وضد كاسو أي سيدا أي ربان iyo sida ay xurriyadooda ayagu doonayaan inay muxuu ahaay faraha uga qaadaan maamulku asinu ka waantoobo dhibaatada meesha ka socota oo narkayno oo caalamka oo dhan hadda ay kulli indhaha lagu wada hayo qof dhagax tuurayo xabad la dhacayo sidii falastiin oo kaleeto wixii ka socday waxaan leenahay wax qurux badan maaha waana wax keeni ka dhaca waaqima xumo weyn oo ummadan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi kadha waxayna isu bedeli kadha arrinkaasi arrin qabiil waxay isu bedeli kadha waji kaleeto aan qurux badnayn waxay isu bedeli kadha wax aan marnaba la mahadin sidaa darteed waxaan leeyahay arrinka waa inay ka waantoobaan waa inay dadkaas u daayaan sida ay iyagu jecel yihiin iyo xorriyadooda iyo nidaamkooda iyo sida iyagu isu maamuli lahaayeen inay faraha uga qaadaan dadka reer laascaanana waxaan leeyahay istajiya kow marka hore ilaahay tala saarsada marka labaad midooba oo dad midaysan oo mowqif iyo go-aan leh noqda dad ilaahay weynaha ku xiran oo ilaahay u toobad keena noqda waxa weeye wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo khayra ilaahay weynaha haydin siiyo ilaahay waxaan idinka baryaynaa horumar iyo khayr waxa aad dhibsanaysaan iyo dilalka iyo shirqoolada iyo dhibaatada aad tabanaysaan ilaahay idinka badbaadiyo waan idin garab taagannahay cid kasta oo dulman oo dhib tirsanaysa waa garab taagannahay walaalnimaan idinku garab taagannahay islaannimaan idinku garab taagannahay wax kasta oo wanaaga oo khayra baan idinku garab taagannahay arrinkaasi waxaan leeyahay waa waxaan qurux badnayn waa waxaan wanaagsanayn waa waxaan dad islaama iyo dad soomaaliya iyo midnaba aan qurux iyo wanaag aan u ahayn waxaan leeyahay hawshaasi waa inay halkaa ku joogsataa maamulka soomaalilandna waxaan leeyahay waa inay arrinkaas dib uga fiirsadaan waa inay dib uga baxaan waa inay ka noqdaan
dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan dadkaas gobolka degan waqtiga lagu jiro iyo muxuu ahaa xilliga la marayo ma aha xilli xoog la isku haysan karo ama xoog la isku muqayn karo ama muxuu ahaa qof dad aan hubaysanayn oo shacab oo muxuu ahaa geedkiya dhibaato inta aleeg la gaarsiin karo een waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaas waa inuu aqal ku shaqeeyo waa in laga waantoobo een muxuu ahaa dhibtaas soo noqnoqotay een ilaahay waxaan ka baraynaa amni iyo nabadgelyo waxaan ka baraynaa khayr iyo wanaag iyo wadajir iyo horumar ummadan ilaahay u gaarsiiyo ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto waxaan leeyahay ilaahay weynaha jimco mubaarak ah inuu ka dhigo maalintan barakeysan khayrkeeda allah ina siiyo een sanadkan miilaadiga oo dhamaanayna sharkiisa muxuu ahaayey iyo raatidiisa ilaahay baynu ka magan gelayna kan soo socdana ilaahay waxaan uga baraynaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba in ilaahay horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo muwaafaqo iyo wadajir inoo la haysiyo khilaafka iyo khalalka iyo dhibtan ilaahay uu ka saaro iyo istilka iyo qaraxa iyo sharka jira ilaahay inuu ka badbaadiyo sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa akhirah ul baahanta haddu halkaad dego madin maaha waxa la laba dhaxal isku haysta dhalashadooda lama eego soo wada dhalateen lama yiraahdo dadkaasi waa dad anaga ah waa dadkayagi waa maatadayadi waadnimo hadeer laguma wada joogo run ah laakiin waxaa loo kala qaxay oo la kala aaday qof walba meeshii deegaanka reerahoodu ahaa iyo siduu ahaa annaguba annagoo daarooda ama kablo laha ama hartiya hargeysa waa deganayn dowladdii hadday jidhay Soomaaliya waana ka soo guurree waa ka soo qaxnay haddii la diriray shirkaas galabta waxaa kalifay dhibaatada laascaanood ka dhacaysa baa loo adkaysan waay waxaa maalintii hore la islahaa waa joogsanaysaa maalintii labaad waa la hadli lahaa waxa la islahaa waa joogsanaysaa waxay noqotay wax u midaba xasuuq iyo isir guurin hadalkaas aan ku hadlayo waxaan wakiil uga ahay dhaqanka Puntland qaybo badan oo ka mid ah cod nin keliya inuu ku hadlo aanuna kulligayo raalli isaga nahay oo aan wakiil uga ahay mudug nugaal iyo bari iyo karkaar sanaag iyo sool waxaan leeyahay walaalayaalow muslim baynu nahay soomaalina waa nahay dadkuna marakan lama cilmi la'a adduunka dhan oo la duubay ilaahay agtiisa qof islaam ah oo xaqdarro lagu dilo baa ka culus sidaas diinteenna qabta dadkaas waad ogtihiin waa muslim daris baa layahay xidid baa layahay qaraabaa layahay cid walba markii la eego waxbaa isu gelaya soomaalida wax lama kala aha dhaqan bay leedahay hoyaatin iyo isu dhowaasho iyo waxistar iyo isqaraabaysi bay leedahay waxaan leenahay maamulkaas waqooyi waxaanu leenahay qalad baa gasheen weyn weyn oo Soomaali aad moodi kartid inay isugu gurma kadho oo la isku baabi'i karo arrintaa ka noqda ilaahayna waxa aad geysateen uga toobad keena dhib dambena iyay u dhicin in qof lagu raadsanayo aqoonsi dhiiggiisa la daadiyo mustaxiil weeye diinta islaamka mustaxiil ku tahay qaynuunka bini aadamku ku dhaqmo oo ku kala socdana waxay ku tahay ceeb arrintaas waa ku celcelinaynaa waa ku celcelinaynaa ha lagu fakaro maalintaa waxa hortaada yaal keliya saacadda oo ku muuqda adduunku maaha waa ka daba dheeryah bala hadday bilaabato daaba la qabta ilaa daba la qabta male baali dadka kan waa ogtihiin ilaahay baa dhureeyey ilaa ceeri gaabo iyo jigjiga bay degan yihiin walaalayaal waa ogtihiin saasaa laydinku soo laaban yahay laakiin looma diyaar garoobi Soomaali in la xasuuqo ama la laayo ama dhiiggooda la daadsho yaa walaalayaalow dib isugu noqda dib isugu noqda ciidamadiinna la hadla waxaanu ognahay inay si fiican u hadleen dhaqanka reer Sheikh Isxaaq xaashaa lilaahi dad badan weeye waxaa reer Sheikh Isxaaq guurtidooda iyo xataa xisbiyadoodu inayan u midaysnayn waa ognahay dad gaar oo dana gaara wata oo wax ilaashanaya
oo ka iibinaya gaalo waa anaga dhulka joogno oo aqoonsi baan ku rabnaa saasa dhigaas ku daadanaya waa arin mustaxiila wax loo dul qaadan karana ma aha anagu oran mayno ciidan baa halka soo gurguranaya iyo dhig baan daadinaynaa tii dhaqanka ma aha maamulna anagu sheekadayadu kuma dhex jiro waa dhaqan waxaanu leenahay walaalayaal waanaanu idinku leenahay waxu sheeg baynu isku leenahay waxaanu isku leenahay inaynu ismaqallo hadalka intii xigmada inaad qaadataan wixii kalena iskaba sii daysaan baad xaq u leedihiin salaanka bacdi anigu waxaan ahay nabadoon ciise nuurgeedi meeshaan ka hadlayna waa garoowe dad hartiya oo casuumadda buntland oo garoowe joogaanu nahay waxaanuna ka hadlaynaa galabta magaalada laascaanood iyo gobolka sool waxa ka jira oo maamulka sheegta somalilan oo hargeysa ka soo duulay dadka maatada oo uu ku soo duulay oo laynayo oo ka gardaran yahay marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa oo tacsi tiiraayala u diraynaa ilaahay u naxariistay dadka halkaa ku waxyeeloobay intii dhimatayna allah u naxariisto inta ku dhaawacantayna allah u boogadhayo kadib waxaan leeyahay dadku haddii soomaaliya burbudhay dowladnimo haddeer laguma wada joogo run ah laakiin waxaa loo kala qaxay oo la kala aaday qof walba meeshii deegaanka reerahoodu ahaa iyo siduu ahaa annaguba annagoo daarooda ama kablo laha ama hartiya hargeysa waa deganayn dowladdii hadday jidhay soomaaliya waana ka soo guurray waa ka soo qaxnay haddii la diriray waxaa looga daba yimaado dadka deegaamadoodii waa gardaro weeye maamulka somalilan sheegta oo soomaaliya diiday oo yidhaahda dowlad gooniyaannu nahay iyagaa waxay yidhaahana la aqoonsada adduunka intay ku warwareegaan waxay leeyihin waa goosannay oo soomaali kuma jiro dad soomaali ah oo iyaga aan ka mid ahayn oo u dhalan oo haybta la wadaagin soomaalinimada ka sokow bayna daba joogaan oo guryahoodii ku haystaan oo ku laynayaan oo ay ka gardaran yihiin waxaanu ugu baaqaynaa inay iskaga baxaan gobolka sool kana talaasulaan waxa ay samaynayaan dadka ay laynayaan oo ka gardaran yihiin oo barakicinayaanna iyagaa laynaya oo kii hadla dilaya oo qarinaya oo askartoodaa dilaysa oo boqolaal bay marayaan raggii ragga laga rabeeya iyo ciddii hadasha iyo ciddii danaheeda tiraahda war iga dulkaca fiidkii baa la dilaa haddeerna haddii lagu kacayoo la yidhi war waxaasi nagama qabtaan maatadii bay laynayaan dumarka iyo caruuraha ay laynayaan waa guryaha yagii waa dadka yagii ha ka tanaasuleen oo ha ka baxeen dhulbahanta hadduu halkaa dego madi maaha waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysta dhalashadooda lama eego see u wada dhalateen lama yidhaahdo dadkaasi waa dad annaga ah waa dadka yagii waa maatada yadii waa ehelka yagii gacmaha ka laaban mayno haddii aan laga bixin oo si deg dega looga bixin oo laga tanaasulin waxa ay lagu samaynayo oo maamulkaasi ku samaynayo waana lays arki doonaa laakiin waxaanu leenahay inta ka horreysa intay isgartaan oo caqliga ilaahay ku soo celiyo ha ka tanaasuleen oo ha aadeen meesha ay degan yihiin iyo guryahoodii kuma haysanne ingiriis uma sameeyo iyo talyaani toonihi dadkan sabra loogo iyo dhul cashuur uguma jaro waa hadduu meel xariiqay meeshu iyaga guryahoodii maahay waa harti dhexdiisa harti dhexdiisa xariiqdu ma dha iyagu ha gaareen gumaysiyo wixii ka sheeya iyagaa yaqaan say u maamulanayaan danahooda ha raaceen danaha iyagana ha noo daayeen oog iyo wixii ka sheeya ha aadeen dadkan deegaankiisa ha u dhaafeen hargeysa inta cidi ugu timaado maatadooda iyo dadkooda ma layso ilaahay iyagoo ka baqaya oo dadka dhiiggiisana ka xishoonaya xishoodka laga xishoonayana arkaya oo aan moodayn dadku inuusan xabada haysan oo iska celin karin oo gacmo lahayn ha ka tanaasuleen waxa ay ku jiraan hana banneeyeen dadka aanu ehelkanahay rugahooda iyo raasahooda ha u banneeyeen oo dhiiggooda iyo naftooda hu nabadgeliyan haddayaan nabadgelin waxay naga helayaan waxa ay doondoonayaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan uga gudbayaa sidii odayaashii hore yidhaahdeen aniga magacaygu waa caaqir saciid cismaan maxamuud shan laystaan ahay odayaashaa harti oo soomaaliyeed soomaali baanu nahay anagu soomaali dadka soomaalida jecel baanu nahay oo meeshaa baaqa ka jeedinayaan ka mid ahay
dadkaas halkaa lagu laayo oo lagu durduriyo lagu kibriyo taasi uma baahane waa ahlul khayr naftoodi iyo maalkoodi iyo guriyahoodi baa lagu soo doonto lagu laayo waa ahlul janna anaga taasi maanta iyo sidii xasan ugu taasiyeyno waxaan leenahay dawladda Soomaaliya waxaan u sheegayna oo umada Soomaaliya u sheegayna oo meel la joogo umada Soomaaliya isku duuban sheegayna oo adduun weynaa u sheegayna dadka halkaa lagu laynaayo oo markii hore 150 labeenta madax duubka lagu laayay oo loo keysiyay in shabaab laayay nimanka waqooyi ka soo duulay oo maamulka Soomaaliland sheegtay ay leenayaan oo hadeer maatadii iyo caruurtii iyo maxasti oo banaan baxday oo adkaysan weyday ay xasuuqayaan oo dhashii kararka iyo dhashii ka la dhacayaan bina aadan u adkaysan kara iyo wax u jeedi kara iyo wax bina aadan ma jiraanin anaguna sidaa odayaashu sheegeen umana adkaysanayno umana jeedi karno waxaan leenahay si degdeg wax badan baa laydin xeerinayo laydin eegayay si degdeg meesha uga baxa haddaa maamulka Soomaaliland oo Hargeysa ka soo duuritiin anagu umada sheershiisa xaq oo dadweynaha oo shacabka mana cambaareynayno dhammaan dadka lagu laayay laascaanood ilaahay samiriye iman haynaga siiyo iyagana gacanka xaq daran baa dishay jannadii allaha ha ka waraabiyo wixii ku dhaawacaymayna ilaahay ha u boogayo dhayo saasaanu ilaahay uga baryayna waxaanu aad iyo aad uga xunnahay waxa laascaanood ka socda dhibaatada laascaanood in badan bay soconaysay laakiinse hadda waa gabaabsi waa ay ka soo dartay waxaa lagu xasuuqayaa dadkii dhalinyarada ahaa iyo dumarkii caruurtii dhashiika lala dhacaya awal xabad bay u dili jireen iminka waxay doonayeen xasuuqaanba dadka waxa lagu laynayaa waxa weeye dareenkooda inay muujiyaan inay ka xun yihiin in la haysta daayo in la laynayo inay ka xun yihiin aan idin laynay maxaad u muujinaysaan inaad dagaal in laydin laayaad ka xuntihiin haddaanu nahay isimada dhaqanka ama dhaqanka dhulbahanta oo dhan waxaanu berber taagan nahay dadweynaha iyaga laascaanood lagu xasuuqayo reer laascaanood in doora ayuu dulqaadanayay waxay iska ogolaadeen in la xukumo in loo taliyo laakiinse maanta waa soo dhaaftay waxaa la damcay in la xasuuqo lagaba saaro deegaankooda iyo dalkooda waxaan ugu baaqaynaa dadkaas inayan joojin kacdoonka ragga waxaanu ka codsanaynaa qaniyo qaniya ka fujisa inay qoryahooda la soo baxaan oo ay iska celiyaan maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ee muddada faraha badan dalkooda haystay iyagoo doonaya inay xukumaan waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dadka ka dagaalamaya laascaanood ee doonaya inay heeryada gumaysiga iska tuuraan waxaanu ka codsanaynaa Soomaali weyn gobolkaasi waa gobol gobollada 18 gobol ka mid a dhibaato gaaraba haysatay in badanna haysatay maanta dadka joogaa waxay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan dhibta haysata in lagu caawiyo siyaasiyan dhaqaale ahaan afiyaadinba in lagu caawiyo ayaanu ka codsanaynaa Soomaali dadka la shaqaysanaya deegaanka u dhashay ee Soomaaliland mushaharooyinka ka qaata ee xilalka u haya waxaanu ka codsanaynaa inay xilalka iska casilaan kuwa iska casilayna waa ku hambalyeynaynaa xilalka wacan baad ka heli doontaan deegaankiina haddii alla yidhaahdo meeshay marayso maanta meel loo dulqaadan kara maaha iska casila xilalka dadkiinana ku soo biira oo la mid noqda beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa deegaanka wixii dhaqaale ay lahaayeen Soomaaliland baa la siiyaa Soomaalilandna waxay u isticmaashaa inay ku gumaysato oo ku layso oo ku caburiso dadweynaha ku nool deegaamadaas iyagana waxaanu leenahay wixii caawimo ah ee dadka iyagu lahaa ee deegaanka iyagu lahaa waa in Soomaaliland laga joojiyo isla markaana Soomaaliland loo aqoonsado inay ku xadgudbayso dadka ay laynayso iyo deegaamadaas dhibtu ka taagan tahay in ka badan 150 qof baa lagu dilay qof qura oo la qabtay ma jiro cidii dishay waxaanu aaminsannahay Soomaaliland ay shurka la tahay haddayan iyadu laynayn dadka la laynaya haldoorka reer laascaanood way og tahay ama waa la shurka ama iyadaaba wada
وحنو إلهي كبرينا تتكا وكبرينا إني قوليستان تدوينا خير سولي سناجي عينا وانك عطانينا كادون كابرا مينو سندمين إلى ولجدد عينو لين هاي عينو قرنو سوء عشانو شرفتين إيو تلكين إنو عينو قطلينو أنا أسكت الغاد نودت كأنه قطلينا يينا لينا يا تلك أنا قدرى وبالله توفيق.